السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaan inii wadaa gabdhaha shukaansiga dhib uu ka haysto laakiin doonaya inay guursadaan laakiin aanan awoodin inay wiilka ama gacaliyaheeda ay u sheekayso sheeko soo jiidasho leh ku soo dhawow sheekadan waxaa jirta mararka qaarkood inay dhacdo gabadhu inay damacdo inay nin la sheekaysato laakiin aysan awood u lahayn aysan la sheekaysato awood aysan tilaabada koobaad ee aad rabto ninka ama jacaylkaaga doonaysa inaad ku soo jiidato ooga sheekee waxyaabaha uu jecel yahay ooga sheekee waxyaabaha aad ku kasban karto qalbigiisa ooga sheekee waxyaabaha soo jiidanaya qof kasta oo innaka inaga mid ah wuxuu doonayaa in lagala hadlo waxyaabaha uu jecel yahay adiga waxaad jeceshahay in lagaaga sheekeeyo waxa aad jeceshahay haddaba ooga sheekee gacaliyahaaga wax alla wixii uu jecel yahay raadi marka ugu horeysaba waxa uu jecel yahay waad ogaan doontaa arrintan haddii aad qaadatid tillaabooyinka shanta ah ee midda koowaad hadda aan ku guda jiro in aad kasban kartiisa qalbi waxyaabaha uu jecel yahay mustaqbalkiisa himiladiisa waxyaabaha uu mar kasta ku saabsan guurka iyo horumarka iyo wanaagga oga sheekee hooga sheekaynin adiga waxaad jeceshahay ha oga sheekaynin laakiin oga sheekee waxyaabaha mustaqbalkiisa ifaya ee horumarka u keenaya ee qalbigiisa dhisaya ee maskaxdiisa kor u qaadaya oga sheekee adba waa jeceshahay in aad lagaaga sheekeeyo waxa mustaqbalkaaga ee hortaada jooga waxa soo dhaaftay ma doonaysid in lagaaga sheekeeyo maxaa yeelay adduunyadan aad aragto maalinba waxbaa soo baxa wax hor laa jira marka oga sheekee markaa gacaliyahaaga waxa uu danaynayo haddii aad tahay gabar la qabo iyo haddaada ahaynba gabar la qabo aad ahaynba laba gooraba ninka aad doonaysa ama wiilka walaalka aad doonaysid in aad mustaqbal la samaysid mar kasta oga sheekee waxyaabaha soo jiidanaya wuxuu ogaan doonaa ama ay noqon doontaa markaad oga sheekaysid waxyaabaha soo jiida waxyaabaha uu jecel yahay haddaba tilaabada labaad ee doonaysid inaad ninka oga sheekaysa ama dhiirigeli waxyaabaha shaqooyinka xamaasad u muuji inaad jeceshahay inaad u muuji in aad ku faraxsan tahay waxyaabada inaad guul la doonaysid inaad guul aad la doonaysid horumarka haddaba tilaabada saddexaad ka daa tilaabada saddexaad waxaa weeye ka daa wax alla wax cabasho ah jooji wax cabasho la yiraahdo maxaa yeelay cabasho ma fiicno waxay Soomaaliya ku maahmaahdaa barya badan iyo tuugsi badan iyo walba waxaas waa la isku nacaa iska jooji wax la yiraahdo cabasho jooji macnaha mustaqbal haya iyo nolol qurux badan oga sheekee horumarkiisa waxyaabaha uu ku farxayo batata wax la totally cabasho jooji adwaad necab tahay wax la yiraahdo cabasho ama sheegasho saasa la yiri saasanaha waxaan loo baahnayn ka jooji wax alla wax cabasho gabi haba jooji gaar ahaan markii aad doonaysid wiilka hadda la socotay aad doonaysid inaad guursatay aslan jooji wax cabasho ka jooji laakiin haddii ninku uu ku qabo dhib male marka inaad iska cabato asagoo hadda cabashada jooji haddaad doonaysid wiilkaasi inuu ku jeclaado oo la dhaco la sheekaysa tilaabada afraad noqo qofna kaftama qof weji caqabada ka soo horjeeda ha noqonin wejiga weyn oo hado mid furfuran maskax leh oo
dhoolla caddayn badan oo mar kastaba sababtoo ah qof wajac macbuusa weji baa maxaa la yidhi madaxa baa weji baa la galay guri lama galo marka waxaa la rabaa inaad ahaato qof furfuran oo farxad leh oo mar kasta la kaftama maxaa samaysaa markii hadal kaftan uu kugu soo tuuro ha samaynin la kaftan la samee laakiin haddaad tiri hadalka maxaa looga jeedaa maxaad oga gol leedahay lambarka yaa kusoo siiyey iyo wax lamidkaaba ha dhihin sababtoo ah tilaabada shanaad su-aalaha uu wato oga jawaab si xiisa badan oga jawaab su-aal buu ku weydiinayaa su-aalta si fiican oga jawaab si xamaasad leh oo xaraga leh oo xiisa leh oo ihtimaam leh oga jawaab maxaa yeelay waxaad ogaataa waxaad guri ka samaysanaysaa qalbigiisa maskaxdiisa kala soo baxaysid halkaas yaad degaysaa si fiican ninka wuxuu ka jecel ma jirto gabadh xaggeeda uu ka helo ihtimaam siinaysa danaynaysa xiisaynaysa su-aal markuu weydiiyo alla taladii adigana u muuji arrin xiise leh oo danayna ihtimaam gaara sii waxay raadin intaas uuna marka waxaa la rabaa inaad qofka soo dhaweysid ihtimaam siisid oo markasta u tira abow soo dhawow haye walaalkay qiimeyn aad u ixtiraam si fiican u danee u xiisee marka waa in marka uu jeclaanaya oo ku jeclaanaya sheekaas uu jeclaanaya markaas haddaba ogow ninka wuxuu ka nacay ma jiro marka waxa kuu soo bandhigo ama kuu soo bandhigo ama ku weydiiyo inaad maarata iska foyso lama rabo waxaa la rabaa waxa ku sujido si fiican qalbigiisa ugu guuleyso si fiican u ilaali brotokoolkiisa ilaali nidaamkiisa ilaali si fiican u dane maxaa yeelay waxaad dhex fadhiisanaysaa qalbigiisa iyo adigiisa haddaba 5 qodob aan kuu sheegay haddii aad kaga dhabaysid waxaad noqon doontaa qof qalbigiisa qabsaday oo degay ayaad noqon doontaa waxaad noqon doontaa gabadha ugu sheekada wanaagsan adduunyada oga sheekay waxyaabaha uu jecel yahay waxyaabaha jecesha adiga oga sheekay waxyaabaha uu jecel oga sheekay dhiirigeli himilihiisa ahdaaftiisa qodobka shabka ka dawaati aan ku sheegay cabashada jooji ha cabanin lama baahna cabasho markaas hadda alla hada guursato waa sheegan kartaa ha kaftan badan qosol badan farxad badan qodobka shanaad ugu dambeeya waxaa waaye oga jawaab waxa la wixii su-aalihiisa ah aye insha allahu tacaala waxaan ku arki doonaa adigoo ninka qalbigiisa qabsaday ayaan ku arki doonaa marka sidaa darteed waxaanan kaa codsanayaa inaad markuu soo gaadho barnaamijkani inaad like saartid oo share garaysid oo maxaan ku raday subscribe saartid waxaana kuu soo dhigi doonaa insha allahu tacaala mawaadiic ama qodobo kasii muhiimsan ayaan soo dhigi doonaa oo kala duwan inta badan waxaan ku saabsanahay ama janalka uu ka hadlaa qisooyinka maanta marka waxaan kusoo daray qisada jacaylka ninka walaalka ay ku shukaansan dabcan wiilkan uu noqon karaa marka